السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشقي مها بدن كلان تونا اسم كون سر دواد برنامج كايد كل وداغن الشيكو ينك حيساها بدن اي بولوود كي كونفور هندي محاك عصب فضلا دا ودا دي اتي صاحب نوع عصب دينال كان سبسكرايب نوصار صاحب بدا جوكتا دا نوحرا مقال كان نوالا قرية وانا كما سنتي وانا قانو موجسين وحامركو كواتو بلا وانا تدواد كان عوانا ووينا جروكو ادن افلان تياتر دا لسارا ايكو او تيتيغ لغ داون دونا سادر تو حالة تدبات كان واتدبات كي فيست الدولي وحا قصب فيلم فرب بدن تياتر كي ان لسارة او تي تيغ لسوق ليو ان كستو او تي تيغ دن اي نوتي لكن ان فيلم فيلم دا تياتر كي لسارة دونو صحيح بدا قيمة بدن حاسو قادا كرنا فيلم كان لغو مغا عابا دبعا او او هر ريوا بلاك ادم ان كستو هوليوود كي لغل ليه فيلم كان دبعا قداي هندية لباتن كبشان اكتوبر اي لسارة دونو وفيلم لو دي سوغاي او دبعا درق هو جامية كي مد كمد افلان تسوبر هيرو او سامين تبادن سيدو كالتن قداي هندية قفصن كلمة داما لباتن كبشان مسرح لسارة دونو ina kala markii aan fariino waxaan soo qaadan karnaa tamilka laba filna isku dhacayaan oo kooy laata ka bishaan soo bixi doonaan sardar oo dabcan hoggaamiye uu ka actor kale wada jecel yahay karti iyo sidoo kale prince oo sidoo kale hoggaamiye ka xidiga aanan ka liidan ee lagu magacaasiiba kartigiyan labadan isku dhac toosa dhaxmari doono kooy laatan ka bishaan ayaa tiyaatarada la saari doona sidoo kale isla kooy laata ka bishaan waxaa soo bixi doona filmka lagu magacaabo minister waa malaayalam waxaana hoggaamiyaha magistarka caanka Mohanlal ayaa filimka maslaxa loo saarin doonaa wuxuuna rajaynayaa Mohanlal in dabcan tiyaatarada uu ku qabsan doono markii aan fiirna Bollywoodka ciwaanka ugu weyn wuxuu isku dhaca dhaxmari doona Ajay Devgan iyo soo kale Akshay Kumar maadaama Thank God iyo Ramsey 2 isku dhacayaan waxaan la daawan doonaa 25ka bishan October ayaa la daawan doonaa saadirtay markii todobaadkan diwaaliga laga bilaabo 20ka ilaa 25ka waxaa soo bixi doona filimo waaweyn oo isku dhacayaan inaa kale yana ka tagin xitaa filmka lagu magacaabo Ginna iyo asigana Telugu ah hoggaamiye uu ka actor ka lagu magacaabo Vishnu Majnu asigana waxa la daawan doonaa 12ka bishan October ayaa la daawan doonaa Sunny Leon iyo soo kale dabcan gabdh karana kula jiraan waa filimada uu qayb ka yahay caanka ah ee todobaadkan soo bixi doona kuwan ka sheekeyna waa todobaadkan filimada ugu caansan ee tiyaatarada laga daawan doono hadii aan filino OTT waxaan soo qaadan karnaa filmka dabcan lagu magacaabo Krishna Vrindare Vihari oo asigana laga daawan doona barta Netflix sidoo kale tan film Telugu Farintiisa Jacayl ah dhawaan soo bax inkastoo ganacsi aan tiyaatarka culays badan uu la kulmay haddana filmkan naga shariyo hoggaamiye ka yahay waxaan daawan doonaa 3-laadka bishan October OTT lagu safa saxaa ciwaanka ugu weyn waxa haysta dabcan Disney Plus hostar barmaster qaateen oo 3-laadka bishan October asigana lagu safa saxayo todobaadkan dabcan feestay diwaali lagu guda jiro waxaan kala soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan oo aan wada sugeynaa Bimbi Sara asigana todobaadkan daawan doonaa 12-ka bishan October waxaan laga daawan doonaa barta loo yaqaan dabcan Z5 ayaa laga daawan doonaa sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa okay Jifatham oo Sharwanan Dahid uu noqday asigana 20-ka bishan October ayaa laga daawan doonaa barta Sony Life marka waaba Laura Aposta waayba inta tiyaatar kala saaray in la mid ah OTT kala saara oo aan dabcan isku sii boojeen karnaa oo daawan karnaa waana filim intood aan wada sugeyay shakhsiyaa markantiida ka hadlo todobaadkan marka waa todobaad mashquul badan OTT iyo tiyaatar bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala xiisaal waxa qaybke isla dabcan filimada todobaadkan la daawanay film ayaa dabcan muran badan dhaliyay waana filmka weyn ee la wada sugaa minister oo Mohanlal hoggaamiye ka yahay golofka idil waxay dhayn raali ahow Mohanlal laga ma sugeen film noocan uu dhex gelin karo ama uu marsiin karo dadka dabcan ku nool muslimiinta ah ee dhankaas ee qaliijka ama golofka filmkaana waa la mamnuucay waxa la dhahay teamka iskala kulaabta mana laga daawan karo golofka sababta ugu weyn dabcan loo diiday waxay tahay LGBT community ku soo hoosnuunteen oo filmka waxa la fariinta wuxuu gudbinaa dadka dabcan isku jinsiga israbaan fariinku aadane ayaa ku jirto ama sawir ahaan u gudbiyo ama content muuqaalana u gudbiyo ama dabcan waxa leed hadal ahaan u gudbiyo content waxa laga dhaxlay ama muuqaal waxa laga dhaxlay oo dabcan dadka isku jinsiga isguursado ama israbaan lagu garab istaagay saadartay marka Mohanlal iyo teamkiisa filmkan way ka diideen golofka haba ugu saameen badnaa suuqa loo yaqaan United Arab Emirates ama UAE ogaadana filmkan waa film weyn oo waxa dabcan ku midoobeen saddexdii naga yaabsadeen ee filmkii Bully Morgan oo dabcan Mohanlal uu matalay doorka uu joogay kaynta shabeelka dabcan uu yelinayo oo ahaa filmkii ugu horeeyay taariikh ahaan malaayalam sameeyay 100 karoor ka tilaabay dibad idal teamkii sameeyay director Faisaq iyo soo kale qoraaga lagu magacaabo Uday Krishna ay sameeyeen iyo Mohanlal ku midoobeen teamkaas soo laabtay minister ali imaadan action ee qiyaana isku jirto laakiin fariinta aan ku soo dhaxdarna haatan lagu diid dhulka caalamka islaamiga inkastoo dabcan haatan le teamka minister dib ugu laatan filmka editan ay ku sameeyeen mar labaad soo gudbiyeen golofka ay dhahayn naga qabta filmki waa soo edit garan wax kasto ku jira waan ka soo reebnay haddana waxa la it's too late way soo
daahin faastada duwali iyo tadabaadkan fasaxayda jiraan laga ma gaari karo saadirta waxa laga maalmo dib inuu kaga dhaco waqtigii la daawan lahaa koo ilaa ta bishan October gudaha hindiya laga daawana laakiin monster golfka laga ma daawan doono ciwaanada kala soo qaadan kan waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan magistarka aan ka sharuuqan jadwalka xiga filimkiisa danki wuxuu shaaca ka qaad in lagu duubayo gudaha Saudi Arabia oo saxaraha Saudi Arabia la tagi doono tadabaadka ugu horeeya bishan November filimkan Raj Kumar Hirani director ka yahay wuxuu maraa qaybi ugu dambeeyay jadwal ahaan mashruucan xisaab badan bambaya lagu duubay jadwal waxa harsan Canada ee laakiin hadda Saudi Arabia la saxaraha lagu duuba sababta filimkan fariin ahaan wuxuu ka hadlaa tahriibiyasha ee dhibaatooyinka ay marayaan iyo xaaladda ay ku tagayaan ilaa ay dabcan waqooyiga America ama Canada saadartay markaa SRK iyo Tabse Banu iyo Vicky Gushel oo filimkan kala soo muuqanayaan iyo dhammaan tiimka waxa la sheegay in bartamaha bisha November ama todobaadka ugu hore November ay tagi doonaan Saudi Arabia 10 ilaa 12 maalmo jadwal lagu duubi doonaa jadwalkan haatan uu qorsheysan yahay goobihii lagu duubi lahay sidoo kale tan waxaa la rajaynayaa saaxiibada qiimaha badan markii la duubo kadib in la aado dhankaasi dabcan Canada sidoo kale xitaa jadwal haatan waxaa jiro dhankaasi Dubai lagu duubay inta bishan October lagu guda jiro dhankii wuxuu ka mid yahay filimada shaaruqan wala iman doona sanad ka dambe waxaa ugu soo horeeya Bathaan oo la daawan doona shaylaata ka Janaayo waxaa ugu xigi doona Jawan oo la daawan doona 3da bisha June ugu dambeyntiina wuxuu la iman doona dhankii 3da December ee sanad ka dambe todobaadka Christmas ka ayuu la iman doona waa big movie oo Raj Kumar Hirani saaxiib guul ah iyo SRK ay ku midoobeen ina kale ciwaanada kala soo qaadan karno xeetay Ajay Devgan wuxuu bogaadiiso labashada Akshay kan wuxuu dhay atooraha wanaagsan wuxuu u baahan yahay inuu helo film wanaagsan iyo shaashad wanaagsan saadirta wuxuu ugu dambeyntii saaxiibkay mar labaad inaa wada shaqeyn doono aad iyo aad ugu faraxsanahay qof kasta wuxuu amaana goosgooska laga soo bandhigay Dirisham 2 Ajay Devgan hoggaamintiisa iyo doorka Akshay kan askariga mayalka adag oo culays ku haya Ajay iyo qoyskiisa oo kasoo saaro kiiska dilka ee geysteen filmkan waxa la daawan doonaa 18ka bisha November ee nagu soo foole laakiin haatan waxa la bogaadinaa 48 saac ka hor goosgooska laga soo bandhigay xifaaltan Ajay u dhaxay Akshay kan Ajayna wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay saaxiibkayga inuu garabkayga istaagay wuxuu dhay Akshay kan waa atoore wanaagsan doorka sa sameyn karo sidoo kale tan wuxuu taa fariin u diray film sameeyayaasha wuxuu dhay Akshay kan kale waa u baahanahay ee doorar kala duwan ha loo dhiibo in akala gabadha lagu magacaabo kartii Suresh oo 48 saac kor u dabaaldegay sanad gureeda ayaa dabcan laga soo bandhigay kaarta u qaasa filmka dabcan daasara oo ay naane la sameeyay safkani waa big movie waxay ku madalaysaa doorka lagu magacaabo Vinala kaartada laga soo bandhigay qof kasta amaana kartii Suresh waa talented actor soo kala kamid gabdhaha naadiga national award ku guuleystay waxaan laga soo bandhigay kaartadan dabcan quruxdi meel iska dhigtay oo muuqato qof karti leh soo kala tan filmka lagu magacaabo daasara oo naane uu ku madalaysaa astiganin awood badan daruuf badan ka muuqato wuxuu kamid yahay filimada la wada sugaayo sanadka dambe daawada dabiiqada marso 2023 dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Kantara ayaa dabcan qaybta afindiga qabsaday xitaa wuxuu soo qabtay filimka lagu magacaabo Dr. G Ayushman Qurana dabcan hoggaamiyay markii la gaaray isniinta ama maalmaha shaqada Kantara haatan muddo 4 maalmo wuxuu ka soo xareeyay 9 crore lacagta nadiifka qaybta afindiga inkastoo Dr. G uu maray 16 crore laakiin waxa la hoos u dhacay isniintii sukuwad uu sameeyay aagood waxay ka dhigantay filimkan Kantara laga leeyahay ayaa tadabaadkii sukuwad ka lacag badin doona mashruuca weyn ee Bollywood ka leeyihiin Kantara wuxuu kamid filimada all time blockbuster kan noqday sanadkan laga yaaban yahay ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha hindi haatan 180 crore uu gaaray canshuurta koorn wuxuu maraa 130 crore suuqada caalamka xitaa wuxuu ka soo xariyay 10 crore mashruucana haatan wuxuu maraa 140 crore waxa la leeyahay ilaa 150 crore inuu gaari doono u badan tahay dhinaca kale Dr. G wuxuu maraa dabcan 16 crore lacagta nadiifka muddo 4 maalmood canshuurta koorn wuxuu ka soo xariyay 18 crore suuqada caalamka wuxuu ka soo xariyay 4 crore filimkan wuxuu maraa 22 crore iyo haatan maraa muddo 4 maalmood waxaan kale soo qaadan karnaa filimka all time black passa noqda Bonia Silva mabaha kana ay ganacsi iska wataa maalmihiisa caadiga ah filimkan haatan 18 cisho gudaha hindi lacagta nadiifka rasmiga shac laga qaaday wuxuu soo xareeyay 250 crore iyo gaar lacagta nadiifka ah sidoo kale tan canshuurta koor wuxuu keenay filimkan 294 crore waxa kale oo intaas u dheer suuqada caalamka inuu ka soo xareeyay dabcan 162 crore ganacsigiisa guud world war gross haatan Bonia Silva part 1 wuxuu maraa 455 crore mashruucaana waxa la leeyahay dabcan hubanti ahaan 500 crore uu ka tilaabi doona maadaama manaba uusan hakanin guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan Bollywood ee koonfur hindi maxaa ka cusub intaas aan ku soo ilaaneyna fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.